dadaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi galiyay ballaarinta dimuqraadiyadda waa murta ay ku saabsan tahay faaladeena warku waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaatay qaraar lagu ballaarinayo saaxadda dimuqraadiyadda dalka waxaanu shaaciyay furista ururada siyaasadda oo ah mid xeerka doorashadu jiriyay in 10 sanoodba mar laga qabto dalka tallaabadani waxa ay dib u soo noolaysay hanka siyaasiyiin iyo qoyahanna badan oo hunguri uu kaga jiray inay ka qayb qaataan hoggaaminta dalka kuwaasi oo muddo dheerna wilaya fursadani tartanka doorashada ururada siyaasadda waxa uu noqday mid ka turjumaya kundeerida dimuqraadiyadda Soomaaliland marka laga eego xoojinta wadajirka iyo wada lahaanshaha dalka waxa ka abuurmay dalka 3 urur siyaasadeed oo ka soo jeeda beeraha dalafyada oo tartankan u noqonayo fursad naadir ah oo ay siraad gu raadinayaan sanado badan sidaasi daraadeed isbeddelka aynu ku cusboonaysiinayno nidaamkeena dimuqraadiyaddu waxa uu cadeynayaa xeel dheerida aragtideena dimuqraadiyadda oo dunida 10 hor leh ay ka kororsan karto waxa bishii Juun 2022 dalka ka bilaabay abaabulka iyo ku dhawaaqisa ururada siyaasadda oo dhismahooda iyo qiimeyntooda socotay muddo ka badan 5 bilood iyadoo lagu dhawaaqay wajigii koowaad 14 urur siyaasadeed oo soo buuxiyay shuruudihii hore ee ay ka mid ahaayeen inay soo gudbiyaan liiska 1000 qof oo urur kasta u jooga 6 gobol doorasho iyo inay xafiisyo shaqeynaya ku leeyihiin goboladaasi hawlaha baaxadda leh oo aan cidinay naga saacidin waxa maaliyadda ku baxaysa dhabarka u rida xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland hirgelinta ururada siyaasaddu waxay ahayd qiimeyn iyo abaabul tacabahan aan ka laalaadin doorashada caadiga xukuumaddu waxay ku guuleysatay inay sugto ammaanka goobihii ismuujinta ururada siyaasaddu ay ka qabsoomaysay iyadoona gobol walba ay ka hawlgalayeen ciidanka booliska oo gacan siinayay guddiga diiwaangelinta guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada Soomaaliland waxa ay ku soo kala saareen 14 urur siyaasadeed ee isdiiwaangeliyay tirakoobkii madaxtaabashada minkonka qof ee urur warba laga doonayay inuu soo tubo magaalada 6 gobol doorasho waxaana aakhirkii guddiga diiwaangelintu ayuu gudbiyeen komishanka liiska 10 urur siyaasadeed oo cusub ah iyo 3 xisb qaran ee sharcigoodu ku eg yahay 26 Diseembar 2022 kuwaasi oo gali doona doorashada tooska ah ee ururada ee lagu wado inay dalka ka qabsanto sanadka 2023 sidoo kale xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'nayd in aan la karkaar jabin doorashooyinka dalka maadaama ay ka hore dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka qabsantay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ahayd tii ugu hufnayd ee caalamku majeertay xornimadeedi waxa madaxweynaha mowqifkiisu ahaa in laga baaqsado dib u dhac ku yimaada doorashooyinka hase ahaatee xisbiyada mucaaridka ee wadan iyo ucid ayaa ku fognaa carqalado kaalin ka qaatay dib u dhaca doorashooyinka waxaana xisbiyadaasi ay dalka geliyeen khilaaf siyaasadeed waxaana ay soo taageen ansixinta 3 xubnood oo ka mid ahaa komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka oo bila ay ka lusheen xildhibaanadoodii golaha wakiiladu carqaladahaasi waxay sababeen dib u dhac ku yimaada doorashooyinka waxaana golaha guurtida oo awood u lahaa ay muddo xilalka madaxweynaha iyo xukuumadiisa ugu kordhiyeen 2 sanadood markii ay ka baaraan degeen duruufaha jira hase yeeshee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu aaminsan yahay in muddo ka yar xilligaasi lagu qaban karo doorashada ururada iyo ta madaxtooyada iyadoo la raacayo xilliga ay farsamo ahaan u qaban karaan guddiga doorashooyinku waxa ay xukuumadda miisaaniyad sanadka 2023 ku dartay $10 milyan oo loo asteeyay inay ka qayb qaadato dhaqaalaha lagu qabanayo doorashooyinka taasi oo daliil u ah cudiga xukuumaddu ay ugu jirto qabsoomidda doorashooyinka oo ah waxyaabaha dalahan laynagu muunayo una baahan inaynu wadajir uga wada shaqeyno hirgelintooda
انت اسوح انقصه قبل جبيني فالذي وركا او قري عمر محمد فرح وحنيدي لسعسيني يعني قول سابع عبد قوله